يعني مكاس يعني دقالة وبضم وكو بحنا يتشينا تايوان محاينكو هينا يشيغا تايوان دعس كيو كباها بايو مقرانسا اي وحياباها مقرانسا فيقا وحاسي كقان عسطا ما هاتشي ديب وحبينا مدانتا يعني هو ودن حوغي مقرانسا اي يربينا قهر مرسانتا لأيك وح بضان مدانتا يوكي تشينا مكيلين تشينا كرسو قاضي تشينا دقالي جيسكو دان مكاسا هي تبوتي وسودكي in imka bagrans ay in lasaanood waa imanaya uu jooga badal lasaanood safaradiisu ka furanaya dhaqaalihii bumgrans ay kicinaya wadooyinkii uu bilaabaya marka imka hadaad suudiiso new khaatuma bad ma lahe in xaqiiq dhaqaalaha ka keenaya imka wadanka china magrans wuxuu xaqii badda u gelinayaa dhismayaashi dhismayaal casri ah building roadiska building of bridge waxa aduu infrastructure ka ula dham oo dhan buu sameeyay imkaas marka korba uu si kacayaan kormay usii kacayaan ee dhaqanka GDP gooda haddu kordhana ciidan waxa yeelayaan well trained army force baran awood badan marka waxa la rabaa in deejin u raba inuu ka dhigo magaran saay in awooda geeska ka dhigo ma xataa Puntland uu ka horaysii uu ka dhiga awooda geeska laga dhigay khaatumo in marka khaatumo in magaalooyinka kalena aan ka hadlayo sida Ceelof weyn iyo Caynaba iyo in hadaan dhaxadku aanu soo noqonaysa in arinta hadba siyaasada meesha taala waxa weeyii ani duq faansareen aan khaatumo waa la qoonsado may dadku leeyin war khaatumo marka la qoonsado xuquuq badan bay yeelanaysa deegaanadii imika caawa dadka imika meesha taagan ee gobolada gobolka sanaag u badan waliba dad Soomaaliland caawa ka codaynay ma hatta sanduuq codayn lama keenin oo footer magrasa footer registration iyo registration waxyaabimaad ay u dhin jiray magrasa ay codaynta kama dhacayso codayn caawa ugu dambaysan kulay waxyaabaad weeyisa ma idin sheegay ilaa 5 qodob ilaa 8 qodob baan sheegi doonaa ma maqalaysa harto وصفة عمل لي مغريا قصل يو حاسي أنا جو حباي عاينا دبليل فاتهاي سام باتهاي أنا جو مهم مسنيو مس رهات سد مس الله هلا لكن مقرن ساي هذا ناس كه عاينا ما صعنش أنا عاي كه قبل ماي ما أنا كه دقي سنيو دبليل فاتهاي دد بعدو شيء جي سايو الدين مه حتى كده عميس والله بله طلع إنك دعي وأنا أقول الله يكون مري الدين مه بكر ورث ميد ورث نيم وانتي ورث بس ميرق ما سكو ريسنا warmiir qabaan isku wareysan dadkiina hargeysa jooga ugu daran waliba kuwan bariga faansiin waa wax xishoonayaano siyaasadii inay baashi naay waxay is wareegtay baasho ma aha 90 degree ma wareegin siyaasadii caa waxay wareegtay siyaasada gees waxay wareegtay 360 degree ba wareegtay 360 waa wax weey waa complete circle baa lagu dhaafka afka siyaasada waxaan ma fahmisan afka siyaasada 360 ba wareegtay 360 ba wareegtay aduna gaas ku soo qoraysa ee magrasa hor galba tahay ee ay ba tahay dad baa u shaqeysa dad ma shaqeeyo ma fahan muuse la xisaabtan halkan buu ku fadhiya ee dalka waxa loo dhiibay isagoo magrasa ay in iyo cada laga codeeyo meel badan laga codeeyo ayaa loo dhiibay dalkii halku maray war dalkii qayb dhan qayb imiga xadki Soomaaliland mar hore la soo galay oo saasade dawladda soo federaalku loo raacisay marka maxaa haray wallahi maalin dhaw adigu magrasa ay dhowrka bilood soo socda sanadkan in magaranta intaanu dhamaanna wax maqli doonta gobolka awdal oo isaguna la siiyay maamul goboleed ayaa arki doonta marka maxaynu hadhay Hargeysa iyo Berbera ayuu maayno hadhaysa wax kale ayuu hadhay ma jiraan marka Hargeysa iyo Berbera labadaas suuqur ma haday soo harana de ma laba maamul hata maamul goboleedka shuruudiisa ma buuxinayso ma aan wax imka waxaan ku dadaalaynaa seen hadhow maashan way si socotaa waan arkay baashu siyaasadda 360 bay wareejisay niyo waxaan anigu leeyahay aynu magaranta ay in maamul goboleed shuruudda seen u buuxino ayno imika magaranta ka gaarsiinay la wadan laha oo inaan xasu sheekh laba maamul goboleed markii soo ma noqonaysaa meesho waayo awdal baa maamul goboleed gaar ah noqonaysa oo de reer gaara degan reeralo magaranta waxa in waxa loo xisaabinaya reer walba meeshii degan markaas samroon baa maamulka yeelanaysa adu markaa maxad yeelanaysa maamulka Hargeysa Berbera yeelanaysa inta kale marka laba maamul iyo bad hadda aan waxa ma ka shakisanayba khaatuma maadaama gooday deegaanada badan way la go'aysaa qaadanaysa yeel qaadanaysa waa sharciyan de wax sharciyan ma قسم ما by command it's not by force ما by command أمر ما it's a request حتى ما وإذا command إذا command وأمر وأمر دولة فدرالك وراقي هذا صحيح هذا أيها كشقيني وأقول كي دولة الصومالية وين مقرن ساي ما بالجولات كاس ولا كتر سنة وين ما بالجولات كاسنا مر ول بده دولة أيه دفاع يسود ده وحي نقاله ده أسكرتا وحبر الشدة سبورتس كحتى ما بالجولات ده ترتك ويكذب قليان Soomaaliland tii aad ii sheegaysay dhulkan marka reerahan meelahan yaalla isaaqa waxaan oran lahaa kasoo guura deegaanadan lagu daray magaran saay in maamul goboleedka SSC
oo horta bal deegaanada isaaq u leeyihiin soo dega kasoo guura meesha ma yeelan san hadii kale een aru horta waxaan idin soo jeediyay in aan ku daba feeshaan firdhiye malay maqliya ayba meesha ka socota mawlid ayba tahay stupid baat horta ayda joojiya please and please listen to me carefully si wanaagsan ay dhageysta si wanaag war baan idin wadaa war idin ka farxinaa idin wadaa farxadna ma aha laakiin waa iska qacba idin ka yadhay marka hadda ay tamaysaan iyo hadda meeshan caawa wadan waxa doonta ku soo qoreysaan iyo hadda qololkiini tagaysaan account san jirteen idinka idin talaaniyo ma garad way marka horta lixdankii baan ku noqonayaa marka maadaama nimanka Muqdisho ka soo iska xur ku sameeyay